السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيرتها وذا نجد دعوة نيسان ميلو الباتوكتان يسوع البادينو دعوة نيسان بحكوس الدواء ورك تلفزيون كعالم مجاه إس بي سي وإذا كجا إيمان يستوديها وتي في كل يهاي مجال الجروة أنا جو حسن عبد الناصر قاقفة يا ورك دينس عطسين دونها دي بها ود الهدمة قد بضع أن حلت بنتي إذا كجوها إنه كوه ذا أجو وين وح كم بده تلسك عيدا كس بوليس كصوماليات أصوب عند جاي رجل قص إيدي إن أي قنص جاه يدها أما أن ككل باتين ترين ضد كشعب كا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo kulan la qaatay madaxdaha shirkadaha ganacsiga iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka Shiina taliska hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka dalka oo xubinimadii hay'adda ka saaray taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda general abdalla hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Soomaaliland oo soo gabagabeysay tababar ay waday hawlwadeenada ka hawlgala hay'addaasi wararka dibadda hadii aad hawada leh idmo waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan 18 ruux oo ku dhaawacantay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ruushka hogamihi fallagada bariga Ukraine oo qarax lagu dilay qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan gor dhow hadii aad wada leh idmo hase yeeshay qadarrada ee ganacsiga marka la kulan wacan daawadayaal meel walba oo joogtaan iyo sawal boodi noo daawanaysan baahatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka Shiinaha wariyahayaga abdullahi maxamed sheekh doon ayaa warkan inoo haya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa la kulmay madaxda shirkadda ganacsiga ee kuwa dhaqaalaha ee dalka Shiinaha kuwaas oo daneynaya inay maalgashadaan Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dhammaan dalalka daneynaya inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya taasi oo door weyn ka qaadan doonto in horumar laga gaaro isla markaana deegaanka la maalgashto maadaama ganacsiga Soomaaliya uu yahay mid xor ah dhanka kale Zuhuul Injo oo ah xubin sare oo ka tirsan gudiga siyaasadda ee golaha dhexe ee xisbiga hanti wadaaga ee Shiinaha aanu xogayaha guud ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee xisbiga ayaa casho sharaf ah soo dhaweynaha u sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wafdigiisa waxaana casho sharaftaasi loogu sameeyay guriga martida ee magaalada Binjim ee dalka Shiinaha cabdullaahi maxamed sheekh doon raadi hay telefishka SBC muqdisho taliska hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka dalka ayaa xubinimadii hay'adda ka saaray taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda mudane abdalla kadib eedeyn uu jeediyay madaxda hay'adda ee haatan xilka haya wariyahayaga cabdullaahi maxamed daacad ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya war qoraalaha ay soo saartay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka kaasoo lagu daabacay barta twitter-ka ee NISA ayay uga hadashay wareysi dhawaan uu bixiyay taliye ku xigeenkii hore ee NISA abdalla abdalla oo dhawaan xilkii laga qaaday waxayna hay'addu sheegtay in gudi loo xilsaaray wareysiga uu bixiyay abdalla abdalla kaas oo uu kaga hadlayay in dhibaatooyin ay ka dhex taagan yihiin hay'adda nabadgelyada dhexdeeda gudigii loo xilsaaray wareysiga uu bixiyay abdalla abdalla ayaa xaqiijiyay in qaladaad ka hor imaanaya hannaanka shaqo ee gudiga ay ku jiraan wareysiga isla markaana isla gartay in general abdalla abdalla lagu aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah waxaana warqaddu u qornayd sida tan kadib wareysi uu bixiyay general abdalla abdalla kuna sheegay eedeymo waxaa loo saaray gudi baara qaladaadka xasaasiga ah ee ka hor imaanaya hannaanka shaqo iyo danaha qaran
وحو قد يقو قرتي إنو سان أقل من كسيمي دهان شيها النسا لغونا أمين كرين شاقو قران وحساسي أه أيا لغو يري واركا هيادا نبط سقد دا يسردون كقران كاي كود دابع دي برتا أي كل يده هاي تويتركا عبد الله محمد عمر داعد ورباهنت اس بي سي مقدشو taliska ciidanka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay rag lagu eedeeyay in ay aqoonsiga hay'adaha amniga ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah wariyahayaga Maxamed Ibrahim Bulbul ayaa warkaas ino faahfaahinaya ciidamada laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen rag ku hubaysan bastoorado oo falal liid ku ah amniga Muqdisho ka geystay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho afayenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Colonel Qasim Ahmed Roble oo saxaafada kula hadlay gudaha saldhigga degmada Waabari oo ahayd goobta lagu soo bandhigay shakhsiyaadkan loo haysto in ay ku kaceen falal amni darro ah ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada ay baarayaan isla markaana sharciga la horgeyn doono ragan maanta waa taariikh way ku tahay waxaan rabnaa inaan ka hadalno soo bandhigno bastooladahan nimankii ku hubaysnaa oo labada dhinac kala taagan iyey saraakiishii soo qabatay qaybti soo qabato booliska ayaan rabnaa inaan ka hadalno mahad abdi maxamed oo ah ninkan gacantayda biixi ah wuxuu ku eedeysan yahay bastooladaas ayuu shacabka Soomaaliyeed ku baaranayay asagoo baarashadii wada ayaa ciidanka booliska saldhigga Waabari ayaa ka hawlgalay way soo qabteen ninkan asagana bastooladan buu leeyahay ID kaarkaasna waa uu leeyahay waxaa lagu soo qabtay asagana asagoo wax baaranaya oo baarasho sameynaya ninkan waxaa la yiraahdaa Maxamuud Xasan Iidow waa asaguna waa askari weeye wuxuu ku eedeysayaa asaguna baarasho dadkii uu baartay iyo wixii uu ka baartay iyo wixii oo dhana waxaa idin haya saldhigga xamarjajabta dhanka kale afayeenka oo hadalka sii wata ayaa sheegay in shalay ciidanka booliska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo hubaysan kuwaas oo Muqdisho ku afduubtay wiil afar sano jira shalay sidoo kale hodan waxa ay horgeysay oo ay qabatay Xasan Yaasiin Cabdi iyo Mahdi Taaliil Maxamuud oo afduubay wiil afar jir ah si ay diidan ayagana ugu tagi doona hadii ilaahay idmo waxay kaloo ay hubaysnaayeen hubayay ku afduubeen wiilkii yarkaana ciidanka booliisku waa uu soo helay meesha ay maaragtay ku qariyeen iyo meeshii ay geeyeen ayagiina waa la soo qabtay waxay kaloo la geeyay Maxamed Sadiiq Cabdi Cali oo bastoolad ku hubaysan oo moobayla fara badan baartay iyo dadkii uu ka baartay waxaba maxkamadda shalay la isku geeyay xabsiga dhaxal loo dhaadhiciyay ciidanka booliisku 24 saac wuxuu u taagan yahay shacabka maxamed ibraahim bulbul raadiyaha iyo telefishinka SBC muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayay heshiis ay yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Haaji oo magaalada Kampala ku sugan ayaa warkan inoo soo diray kadib sanado badan oo ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ay ku jireen dastuur la'aantaasi oo dhaxalsiisay hoggaanaan rabitaankooda ku iman habeenka caawa uu ka duwan yahay habeenadii hore kulankan loo fadhiyeena waa mid lagu daafurayo dastuur ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda kaasi oo suuragalnimadiisa ahayd riya maalmeed balse safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda gaar ahaan qaybteeda u qaabilsan waxbarashada oo kaashanaysa ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa aqoonyahanna barta sharciga ay rumeeyeen munaasabada daafurka dastuurka isla markaasna loogu mahadcelinay gudigii qoray cid ka soo door ku lahayd oo lagu qabtay magaalada Kampala waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Hindiya Amal Saciid xubnaha ugu sarreeyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda gudoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardaydu iyo sidoo kale marti sharaf kale gudoomiyaha gudigii qoray dastuurkan Cabdullaahi Cali Cumar oo bilowga munaasabadda ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay dastuur bulshada isku dana dastuurna waa waxa bulshada ay ku dhaqanto oo ah waxa uu qofku ku ogaan karo xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran waa cabirka lagu cabirayo mataqaana hay'ad ama organization ama urur sida kan oo kale ah dalka Uganda sidaan wada ognahay waa meesha ugu badan arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan markii laga soo tago dalka Suudaan oo ay joogaan 7,000 arday halkaan waxaa lagu sheegay inay joogaan 3,000 qiyaastii ama wax yar ay ka sii badan yihiin
maadaama marka uu yahay dalka labaad ee ardada ugu badan ee soomaalida wax ka bartaan, waxaa laga maarmaan ah inay leeyihiin sharci iyo nidaam ay isku maamulaan. gudoomiyaha ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda cali maxamed tuuriyere iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda makereri oo ku hadlay magaca gudoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda ayaa si isku mid a u bogaadiyay dastuurkan, sidoo kalena ka hadlay halkii laga yimid. maalma meelaa marayna 2017 waxaan samaynay doorasho gudoomiyaasha ay wax dooranayaan, ardaydu ay madax bannaan tahay, safaaraddii bulshadii qeybaheeda kala duwanna marti ay u tahay, gudoomiyaale ayaa wax dooranaya. maanta waxay maraysaa dastuur ardayda uganda in loo sameeyo, dastuurkaasoo ayaga kala saaraayo. shalay may jirin, waa la isu qabanayay, qodobada qaarkood waa lagu dagaalayay, waa lagu kala tagayay, caqli iyo maskax baa lagu wada joogay iyo xeer hoosaan. laakiin maanta waxay ka dambeeyay way ka baxday. that means midnimada ayay sii xoojinaysaa. dadka wax loo qoray waa ardayda, ma ahan gudoomiyaasha, ma ahan guddiga dastuurka, mana aha safaaradda. dadka dastuurka loo qoray oo la rabo inay ilaashadaan magaalada shaqeeyaan sidaan u dhaqan gelin lahayn una xaqiijin lahayn in dastuurkaasi uu noqdo mid jiro oo laguna dhaqmo waa ardayda soomaaliyeed ee maanta kasoo qayb gashay xalfadan. axmed siciid yuusuf oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda soomaaliyeed ee dalka uganda oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa ammaanay guddiga qoray dastuurkan, sidoo kalena u mahadceliyay cid kastoo door ku lahayd. runtii caawa waxay ka mid tahay habeenada ugu farxad badan ay tahay uganda joogay, maxaa yeelay waxaa rumoobay riyooyin badan oo aan ku riyoonayay, oo ay ugu horeyso inaan arko ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda ku dhaqan oo mid ah oo midoobay oo yeeshay dastuur ama sharci dhexdooda ku kala dhexeeya oo ay ku dhaqmaan oo kale haga. waxaa xaqiiqa dhallinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda. dhallinyaradu haddii istaagto wax walba waa samayn karaan. waxaa maanta samayseen waxaan aaminsanahay inaad idinka aad ku fakarteen, inaad idinka caqligiina aad ka keenteen, inaad dhaqaalaha ku bixiseen. xafladdan intaa la eg dhaqaalaha ku baxay waxa bixiyayaa waaye ardayda soomaaliya ee dalka uganda. waa idinku ammaanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. waa dastuurkii u horreeyay oo ay leeyihiin ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda, iyadoo sheegidi mudan tahay in gabagabada kulankan shahaada sharafya la guddoonsiiyey guddigii qoray oo ka koobnaa afar xubnood. cabdinaasir axmed xaaji, cabdinaasidaacad warbaahinta s b c, kambaala. wasiirka beeraha somalilan ayaa booqday banka wajaale, halkaasi oo ay wasaaraddu ka waddo wax soo saarka dalagyo ay halkaasi ku beertay. wariyaha iyaga sakariye nuux ibraahim ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha somalilan axmed muumin seed iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi beeraha somalilan ayaa saaka mina subaxdii hore ku waabariistay mashruuca banka tog wajaale, halkaasi oo ay saaka ka fuliyeen howlgal lagu haramaynayo mashruuca wax soo saarka ee beeraha wasaaradda beeruhu ka fulisay banka tog wajaale ee somalilan. wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bulisnagala soo qayb gasho. waxaad arkaysaan si ay agaasimaha iyo madaxa mashruuca runtii oo mashruuca jooga iyo tiimkiisuba ay uga sheekeeyeen. waxaanu halkan maanta usoo gaarnay waxa weeye waa shaqo maalmeedkii wasaaradda beeraha, waayo wasaaradda beeraha marka la yidhaaho wasaaradda beeraha waxay u idma tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan usoo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer somaliland isu filasho gaadhaan. marka iminka anagu weliya wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. ishuna ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso, waayo waa in la arkaa wixii geedka aan haruurka ahayna ku dhex yaalla haruurka ku dhex yaalla laga guraya, oo ay wasaaraddu rabto inay maanta iyo maalmo badanba sal u iman doonto oo ayna wasaaraddu noqonin wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqono rag intay tahiyo gashaan wasaaradda jooga, waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa. taasaanu rajaynaynaa ku tashanno waa inaynu u fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa inagoo ay kaamiyaadkii ama wixii inoo sahli lahaa wax soo saarka haysana. waxyaabaha inoo sahlayna waxaa ka mid a dee dhul baynu leenahay, cimilo wanaagsan oo ciid wanaagsan oo ay wax inooga soo baxayaan. alxamdulilahi rabbi caalamiin, ilaahayna roob wanaagsan ayuu inoo lisay, roobkuna waa inoo da-ay. waxaynu u baahan nahay innagu inaynu maskaxdeenna gelino oo aynu maskaxda ka shaqaysiino
inaynu wax la soo bixi karno aynu maskaxda noo sheegno si aynu uga baxno baahida qaashiga dibadda inooga imanayawaxaanu samaynay siir salasha baanka siirashan waxa weye siir walba iskamaanaan soo qaadan laakiin karateriyan kusoo xulanay siir tusaale ahaan aan waddanka dibaddiisa aan lagay waxaan waa wadda waa siirkii waddanka gudahina weeye iminka iyo wixii ka dambeeyana siir dibadda aynu uga baahayn jiri maayo keenaas aynu beeranayna waddankeena ka baxa cimiladeen la qabsada caradana ka baxa waa sikiriye nuux ibraahim warbaahinta s b c banka tagu wajaale hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga somalilan ayaa soo gabagabaysay tababar ay u waday howlwadeennada ka howlgalaa hay-addaasi wariyaha iyaga maxamed jaamac cumal ayaa warkan inoo faahfaahinaya komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa somalilan ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar muddo u socday shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi waxaana ugu horraynba sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkan khabiirkii tababarka bixinayay siciid xasan sheekeeye intii u socday tababarkani ma aha kii koowaad wuxuu noqon doonaa maaha kii u dambeeyey waa kii koowaad ba filaya iminka anuku aanu bixino insha allah uu sii socon doono hagga dambe waxaa kaga yaala dhammaan wixii aad qaadateen oo dhammaystiran haggana qof walba magiciisa iyo intuu ka soo qayb galay meesha waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga cabdirasaaq maxamed trainingka iyo marxaladihii uu soo maray iyo halka uu tagnaa iyo shaqaaluhu sidii ay u kala heleen waxa waxoogay faahfaahinay naga siin doonaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray halkaasna shaqaalihii tababarku u dhammaaday shahaadooyin ku guddoonsiiyey guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa somalilan mudane axmed jaamac maxamuud siin doono insha allah dee sidii aad u kala horeyseen ee aad participationka ku wada ahaydeen waxaa rajaynayaa inuu wax idin anfici doono u noqdo mana noqon doono dee kanoo keliya inaynu tababar ku joojinne tababaradu waxay noqon doonaa wax dee inoo joogtaa oo aan isku tayayno si haddii ilaahay ka dhigo aynu inaguna qaranka u tayayno maxamed jaamac cumal warbaahinta s b c hargeysa macadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee hooyo ayaa deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug xaflad qalinjabin ah ugu qabatay dufcaddii ugu horreysay ee barata cilmiga caafimaadka wariyaha iyaga ah axmed jaamac caana cadeeye ayaa warkaasi inoo haya waa dufcaddii koowaad oo ka qalinjabisa macadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee hooyo ee deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug waxaana xafladda qalinjabinta ardaydani ka soo qayb galay waalidiin macalimiin waxgarad aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo maamulka deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug maamulaha macadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee hooyo dhaktar maxamed cabdiqaadir xaaji afdheere oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey waxbarashada macadkani waxa uuna si gaar ah u tilmaamay in ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey inay yihiin kuwii ugu mudnaa intii ay socotay xilliga waxbarashada macadkani waxaa jira arday khaasa ardadu khaas ma aha ardadu dhan waa wada khaas laakiin dad baa form isigu ahaa modern who they are soo waxaan doonaynaa inaan siino shahaado achievement and recognition yacnii inay u qalmeen aqoonsi ah inay performancigaas ay lahaayeen waqtigii juhdigii ay geliyeen ardadu waa noo siman tahay laakiin waxay ku kala duwanaayeen keliya waa dadaalka marka ma aha dadkaana xagga aan ugu yeeri doono inay yihiin dad aniga khaasi ah ma aha laakiin waa dad ayagu cilmigoodii iyo performancigoodii uu khaas u noqday juhdi dheerna ay ku bixiyeen dadku waa wada sinaayeen laakiin dad baa xoogaa waxaa moodaa inay ardada qaarkood inay si gaar ah ay juhdi u bixiyeen intaasi kadib ayaa waxaa madasha tix iyo tiraab ka soo jeediyey ardayda ka qalanjabisay macadkani oo gabdho u badnaa ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyay heerka maantay taagannahay si habsami le noogu soo dhammeeyey muddadii lixdii bilood ahaa aan dhiganaynay macadka annagoo ka baranay lixdaa buug waa mid ka horeeya waa fast aid oo ku saabsan gargaarka degdega ah
sidaan qof dhiigbaxay u caawin lahayn gargaarka degdega inta badan shilalka ka hadlayay kii labaad oo ahaa anatomiga structureka ama stratonka ee human beingkaas lafahena se u samaysan yihiin. Dhaawaca anaa dhayin, umulaha anaa dhalin, dhibanaha anaa hagin, dhallaankana xanaanayn, dhimashadu ha joogtee, anaa dhowrin shacabkan. Dhinaca kale waxaa si kooban qalinjabinta ardaydani iyo faa'iidada waxbarashadu leedahay siyaabo kala duwan uga hadlay Dr. Cumar Daahir, Dr. Yuusuf Shire oo ka kala socday jaamacadaha dalka iyo Maxamed Siciid oo ah maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. galabta halkan waxaan isugu nimid waxa weeye maamuusid lagu maamuusayo dadaalkii dad badan ay soo galeen ardadu oo loogu abaalcelinayo. Abaalcelinta la siinayo waxa weeye in la tuso waxay mutusteen, taasoo ah inay waqti muddo ah ku soo jireen waxbarashadii, ayna kasoo gaareen mira kasoo gaareen. Yacni dadaalka halkan ka sii wada waa wax lagu farxo, waa guul weyn oo u soo hoyatay degmada iyo deegaankaba. In macadka lasii ballaariyo, lasii horumariyo, ardayduna yacni aysan ka niyad jabin, yacni dadaalka maanta halka ay kusoo gaadheen ay hore uga sii wadaan waxbarashada. Naftiina ayaad waxa weeye isbeddel ku samayseen, aqoon kororsi baa samaysateen. Runtii waxa weeye ardada halka iga muuqata oo maanta dhammaysatay, caafimaadka dhammaysatay, waa arday dugsiga sare dhigata. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, Jaamac Cabdinuur, isagoo hore sheegay in ardayda maanta ka qalanjabisay inay maamulka deegaanka kala qayb qaadan doonaan hubinta iyo ogaanshaha xaaladda caafimaad ee deegaanada ku xeeran deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Wiiggan soo socda waxaan u malaynayaa gabdhaha maanta halkan fadhiya waxay la jaan qaadi doonaan oo la lug noqon doonaan deegaanada fogfog ee maamulku tagayo si ay u kuurgalaan halkaa bulshada joogta, si ay u kuurgalaan xaaladeeda caafimaad. Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta S B C Gaalkacyo. Munaasabad ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah ardayda machadka R B S ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Axmed Jaamac Caano Cadeeye ayaa qodobkan inoo sii anbaqaadaya. Xafladdani ayaa ahayd mid si heer sare ah loo swaagaasimay, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen 80 arday ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga sare ee Cumar Samatare ee magaalada Gaalkacyo. Ardaydaasi maanta qalinjabisay ayaa bartay maadada caafimaadka, waxayna ka barteen macadka Rabadan Brevet School R B S ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, aqoonyahanno, dhaqaatiir, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha guud ee R B S Maxamuud Xasan Faarax Dhooye. Macadka R B S ee heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, sideedaba waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo amaba idin ogeysiiyo inaan anagu ka mid ahaa ardayda R B S wax ka baratay, arday ka ahaa luqadda Ingiliishka ka bartay R B S-ku. R B S-kan ma aha 80-meeyadii ayaan wax ka bartay R B S magaalada Muqdisho ku yaalay. Waxaan ka mid noqday islamarkaa 90-kii macalimiintii wax ka dhigaayay iskuulka, fursadana way helay inay macalin iskuulka ay wax ka baranayeen ay macalinka noqdaan, sida hadda kuwa wax ka bartay ay macalimiin uga noqdaan. Ilaa waqtigaas, ilaa haddeerna waxaan ahaa macalin iyo isku dubarida iskuulka R B S. Halkan waxaan nimid 90-kii bishii August 1-deedii ayaa nimid. Waxaanuna ka furnay iskuulka mar kale, Ramadan Private School. Waxa uuna noqday iskuul mira dhal ah. Wuxuu heer soo taagnaadaba maanta waa kan halkan buu taagan yahay. Wuxuu ahaan jiray 1 qol, 2 qol, 3 qol, 4 qol, 5 qol, haddana waxa weeyaan magaalada Gaalkacyo wuxuu ku yaalaa 3 xaafadood. Majorkeena annaga waxa ugu weyn ee iskuulka arkaysa ku yaqaano waa luqadaha iyo xisaabaadka, caafimaadka. Muhiimadda ugu weyn ee annaga iskuulka aanu Gaalkacyo uga furnay waxay ahayd in la helo dad aqoon lagu faani kara leh, dadku inay shaqaystaan, wax bartaan, waalidku ku nasto, iyaguna ay noqdaan dad waxa ay barteen ku shaqaysta. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo hambalyo ah iyaguna kula dardaarmay ardayda mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, iyadoona ardayda kula dardaarmay inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho. Waa meeshii muxuu ahaa aqoonyahanka iyo xirfadlayaasha Gaalkacyo ay ka soo bixi jireen. Mar walba waa u mahadcelinaa, mar walba waxaan jeclaa inaan garab istaagno. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda maanta caafimaad ka qalinjabinaysa. Waxaan u malaynayaa caafimaad darro dambe Gaalkacyo waa ka dhammaatay. Isbitaalka hadaa fiirisaan dadka ka shaqeeya, dadka muxuu ahaa xirfadlayaasha, waxay u badan yihiin dadka ka soo baxa maxadka aad bees. Marka waa nasiib wanaag.
nahay marka aad iyo aad iyo aadba waxaan ku mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta mar walba sanad walba noo soo saara arday caafimaad waxaan leeyahay RBS ha guulaysato waxaan leeyahay maamulka mar walba u dhabar adayga oo mar walba dadkan soo saara oo aan ka daalin oo aan tayadiisu daalin waxaan leeyahay ha guulaystaan ilaahay ajar ha ka siiyo ardada usoo dhabar adeegto maalin walba waqtigooda iyo waalidiintii kusoo tabacday iyagana waxaan leeyahay ilaahay ajar ha ka siiyo iyo macalin suudaani oo isaguna mar walba udhaxaadkii ahaa ooyo ah inaan ka maalmin oo ah saldhigii RBS dhammaantood oo mahadcelinaya waxaan leeyahay guulaysta waxaan idin rajaynayaa mar walba inaa idin garab taagannahay RBS mar walba garabkeeda naga daydo markii gobolka mudug aynu nahay aynu ka warhaynahay gobolka mudug baahida uu caafimaadku qabo gobolku wuxuu ka tirsan yahay gobollada soomaaliya ee dhibuhu inta badan ka dhacaan haddii aana la helin ardo baratay caafimaadka ma la helayo adeegyo badan baan la helay waxaa farxad weyn idii ah waxaa dhammaan gobolka farxad u ah waxaa idin diila iyo horumar u ah waxaa aqoon iyo soo saarid u ah macadka RBS anigu RBS waxaan ka qalin jibiyey 2006 baan ka qalin jibiyey 2006 waxaan umaleynayaa waa dhowr 10 sano aan umaleynayaa maasha allah ardada halkaa maanta fadhida waa naga qurux badnaayeen qaabka maamuuska leh ee u qalin jibinayaan sida quruxda badan ay u qalin jibinayaan runtii fursadda maanta ay haystaan annagu xilliga maana haysan waxaan leeyahay hambalyo hadafkiiyo ujeedadan himbirsi doqonimo nacasiil ma taraye halyeyi dadaala habbaru ka heli kara dabcan dadaala dhanka waxbarashada ee maamulka RBS waana loo sheegay in xataa dafcadda ay tahay 7 aba xilligii la aasaasay butlan u malaynayaa marka waa isla aasaasmeen iskuulka maadaama iskuul facweyn uu yahay sidoo kale waa ay mudan tahay ama waa ay mudan yihiin in loo mahadceliyo jaamic cilmi axmed caano wararka warbaahinta s b c gaalkacyo maamulka gobolka banaadir ayaa dhagax dhigay xarun ku meel gaar ah oo ay ku shaqayn doonaan dhallinyarada gobolka banaadir wariyahayaga safiye cismaan cabdulle ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo haysa xarunta la dhagax dhiga ayaa ah mid ku meel gaar ah oo ay ku shaqayn doonaan dhallinyarada gobolka banaadir waxaan iska kaashaday maamulka gobolka banaadir iyo hay-adda un habitat xasan axmed xasan uu ku hadlayay afka hay-adda un habitat ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay waa ku faraxsanahay wada shaqaynta gobolka banaadir iyo annaka iyo macaashka dhallinyarada soomaaliyeed u hari doona oo noqon doonta meeshan meel bilow ah waxyaalo badanna ay soo socdaan gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makraan ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey maamulka gobolka banaadir iyo hay-adda un habitat sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xaruntani ay noqon doonto mid kulmisa dhallinyarada gobolka banaadir mudul gudoomiye maanta farxadeenoo taa runaantii anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka banaadir in xaruntii dhallinyarada oo runaantii muddo 2 ah soo jiitamaysa in maanta la dhagax dhigo dhallinyarada soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan oo taas ay kow ka tahay in dhallinyarada ay horta helaan xarun ay iskugu imaadaan ee afkaartooda kala duwan ay ku soo bandhigtaan haddii ay naqaleed in kulamo loo sameeyo tartamo fanka iyo sugaanta iyo tartamada isboortiska maadaama oo maamulka gobolka banaadir runaantii ahmiyadda koowaad uu siiyey dhallinyarada aan maanta runaantii aan dhihi karno maamulkan waa u mahad celiheena maadaama oo xaruntii dhallinyarada oo muddo runaantii aan sugeyna in yacnii dhismaheeda iyo hoosheeda oo bilowdo maanta inay hergasho farxad ayaa noo tahay haddaanaan dhallinyarada soomaaliyeed gaaraan dhallinyarada gobolka banaadir mudan gudoomiye waxaan si gaar ugu mahadcelinaa hay-adda un habitat oo runaantii iyadana mashruucaan dadaal badan ka soo qaadatay oo runaanta aan dhihi karno baahidii koowaad ee dhallinyarada gobolka banaadir markii la qoray assignment badan la sameeyey ee ahayd in dhallinyarada xarun loo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir xuseen maxamed nuur ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dhallinyarada gobolka banaadir inay helaan xirfado gacanta ah oo ay ku shaqaystaan dhallinyarada gobolka banaadir waxay runtii mudan yihiin xarun barmanaatiya oo insha allahu dhowaana aan runtii aan samayn doono hadii ilaahay raado xaruntan oo kale waxay ka shaqayn doontaa isku xirka dhallinyarada iyo horumarka dhallinyarada gobolka banaadir oo runtii ay ku baran doonaan waxyaa fara badan oo kala duwan ha noqoto iskiilka farsamada ha noqoto inay bartaan sida loo maamulo ganacsada yararka ah iyo xirfadaha kala duwan oo dhammaan ay u baahan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada muqdisho runtii populationka soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa majoritigiis inay yihiin dhallinyaro taas ayaa waxay keentay in gobolka banaadir uu mudnaanta koowaad siiyo
in la horumariyo dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo runtii aan aaminsanahay inay qayb weyn ka noqon doonaan horumarka dalka. Waxaan u baahanahay wax kale maaha waa in dhalinyarada ku nool magaaladan ee soo qalin jabiyey iyo kuwa iskuulada kasoo baxaba inay helaan skill wax farsamo gacanta ay ku shaqaystaan. Haddii aan taasi la helinna waa adkaa doontaa in dalkan horumaro. Marka xaruntaan waxay bilow fiican u tahay in la horumariyo tayada iyo aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC Muqdisho. Maamulka degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka ee magaalada Baladweyne iyo xalinta shaqaaqo halkaasi ka dhacday. Wariyaha iyaga Muno Cali Xasan ayaa warbixintan inoo haysa. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Macalin Maxamed Cismaan Macalinkalaafo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Baladweyne iyo dadaalada ay maamulka ka geysteen xiisadihii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay magaalada Baladweyne. Arrimihii ay sababeen dil iyo dhimasho iyo dhaawac, arrimahaas oo ay ku bilaabeen markii hore nin shacab ah ee ay dileen ciidamada amniga, taas oo sababtay markii dambe dhimasho fara badan iyo dhaawac ay sababeen iyo qax iyo dhibaato. Arrimihii waxaa soo dhex galay maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Waqtigan haddaan kula hadlayno waxaa weli ku howlan ciidamadii ammaanka iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Hadda waa xasiloon tahay arrintaasi, si degan ayaana loo wadaa. Ninkii hadda sababtaas hore u bilaabayna ninka shacabka dilin allah u naxariisto. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa weydiiyey su'aal ahay doorka ka maamul ahaan ay ka geysteen rabshadihii dilka sababay. Kadibna odayaasha dhaqanka dib ay u fadhiisteen, howlihii waa la wadaa, meel xasiloonay maraayeen, dhimashadii iyo dhaawacii wixii dhacayna waa laga tali doonaa. Taladeedan hadda waa socotaa, iyadoo odayaasha dhaqanka aada isugu dhabar jabiyeen arrintaas in si degan loo galo. Haddii ilaahay raali ka dhigo. Labada dhinac maxaa ku xaliseen ka maamul ahaan? Hadda wax xilligan waxaa socdo hal dhinac ayaa dadaalkeeda la wadaa, dhinac kale weli looma gudbin. Maalmihii hore oo halkii nino hore dhimashadiisa ay jirtay, beelaha labada dhinac waa iskaga keenay, iyadoo meel fiican maraysa ayaa waxaa dhacday in dhimasho kale ay dhacaan, iyadoo sababtaas oo wax uniyoonin ay tahay shaydaan inuu ka adeegay. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne maxaad u soo jeedinaysaa? Shacabka reer Baladweyne waxaan u soo jeedinayaa marka hore in isdejiyaan, haddii ay dhib dhaco waxay u baahan tahay ka fiirsasho, ilaalin shacabka in la ilaaliyo. Dhinac kasta oo shucuubta kala duwan reer Baladweyne waa dad walaala ah iyo dadkii ahlu cilmiga ama ahlu caqliga inay ka taliyaan. Hadda waxaa aada wala shaqeeyaha maamulkii, odayaasha dhaqankii, dhalinyaradii, aqoonyahanadii iyo haweenkii. Marka ayagoo intaas ba haysto, inaan la shaqeeyi waayo oo maskaxda bini'aadamka shaqeeyi waayo sax maaha. Waxaan u baaqayaa inaan dadka ay isdejiyaan, isdhex maraano, wada shaqeeyaano, noloshoodii adduunyo iyo tii aakharaba ay ka dadaan. Una Cali Kaar Xasan, idaacadda ETV-ga SBC Baladweyne. Waa tahay akhyaarta wada inaga daawanaysa. Intaasi ayaynu ku soo afmeereynaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa magaalada Garoowe. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xiga intaan hawada dib iskugu soo laaban doono. Aniga iyo dhammaan bintii warka igala qayb qaadatay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.